inta badan dadka qaar lama danaya dibna looma fiiriyo duruufaha ku xeeran, waxaana mararka qaar laga yaabaa in iyagu ay muhiim u noqdaan nolosha kuwa badan oo inaga mid ah. Macalin Ooyow Abuukar Cali waxa uu muddo 20 sano qur-aanka beraya caruur Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. isagoo naafo ah ayuu yaraantiisii ku dadaalay inuu xifdiyo qur-aanka si uu u sii xifdisiiyo ubad ay qoysaskoodu dan yar yihiin. Ilmahan aad u jeedid qur-aanka badanaa way dhammeeyeen, qaarna hadday sii wadaan. Alxamdulilah, ilaaha mahadaska leh. Marka ilmaha aniga mashahaar haddi oo aan ku qaato ma jirto, waa dad sawaalaysan oo coos gurato iyo jaawo gurato ehelkooda iskaga badiyeen. Mashahaar ma ku qaato bil meel hadda wax ii fuusho dad aan ka qaato maanta oo kor u fiirahay ma jirto. Waa markaad burisi dadan oo kugu soo noqohaya, marka ajirkaas ilaah darkiisa iskaga baraadaa, saasan iskaga dhex jiraa, marxaladaasaa iska jirto. Marka colaad badan saa ay u jirta intala iskaga noolaay, weli wax waa baraayle, dugsi waa iskaga dhex jiri. Marka alxamdulilah, ilaaha maad iska leh. Haddana sidiiyan u joogaa marka magaalada marka aan rabo mahaasto baawur camal markoo ismaaquula markoo laiga wace $3 laga qaata baawura micnaha wax lacaga kama qaata ardaydan, sababtuna waa in aysan bajirin waalid si joogta ah ilmihiisa uga dhiibi kara qarashka, maadaama ay dadka magaaladan ka soo kabanayaan colaad baabi'isay habnololeedkoodii. Maymuun Xuseen Maxamed waa hooyo 5 caruura oo mid qur-aanka dhammeeyey ay u dhigtaan dugsiga Macalin Ooyow. Aniga waa magaceyga Maymuun Xuseen Maxamed. Maskiinkaa curyaankaa wax la sii male, badi dad masaakiin ay caruurtooda dhigat waxba la sii male. Ninkii 4,000 2,000 iltimaad bil wax meel u saara male wasqaato. Anay 5 ruux ay dhigat xabad aan sii male, hal ruux ay dhameey inta kale weli way dhimantahay. Saasaa jirto. Asalaamu calaykum macalin Aamudey. Asalaamu calaykum. Seeta soo ma fiicnid? Waa wiilkii wariyaha maanta kula ballamayay. Waa soo galaa soo ma? Waaye macalin, haye haye. Macalin Aamudey waa macalin kale oo dugsi qur-aan isna ku haya meel ilaa dhowr talaabo u jirta, halka uu dugsiga qur-aanka ku dhiga macalin Ooyow. Macalinkan oo nin da'diisu ay aad u weyntahay ah ayaa waxa uu la'yahay aragga, waxa uuna in badan soo saaray dadkii qur-aanka kariimka ah ama dadka magaaladan qaar ka mida oo badan oo runtii dad waaweyn ah, bal isna waa la kulmi doonaa. Muddo hadda laga joogo 6 sano ayuu aragga beelay isagoo dugsiga haysta, welina kama uusan harin in uu dadka diinta la baro, inkastoo ay jiraan duruufo badan oo noloshiisa saameeyey. Waxa ugu weyn duruufaha haysta in uu sii dumayo dugsiga ay ka aflaxeen. Dad uu ii sheegay in qaarkood ay hadda xilal ka hayaan dowladda, kuwa qurbaha ku maqan iyo kuwa dalka jooga. 95-tii aan bilaabay dugsiga ayaa ilaa 150 ilaa 200 camal ka aflaxday. Marka alxamdulilah, ciyaalkani qaarna Yurub ay jiraan, qaarna Xamar, qaarna Marko. Marka calaayi xal alxamdulilah aadna waa iskaga ficnahay. Xagga indhaha mar dhow muddo 6 sano camal indhahasaan iga naqdeen. Roobkii daraad oo habeenkii 4 da'ay ayaa dumiyey dugsiga. Marka kolle in lay dhisane waa iska jeclahay. Marka alxamdulilah. Dugsiyada qur-aanka ayaan Soomaaliya ahmiyad badan la siin, macallimiinta dhigta ayaa iyaguna ah kuwa duruufaysan oo aan wax mushaara ku shaqayn, dadkuna inta badan sida iskugu taxallujiyaan iskuullada iyo goobaha kale ee lagu barto cilmiga maadiga, iskuguma hawlaan dugsiyada lagu barto kalaamka alle, taas oo xaqiiqadeeda aan ahayn mid lagu murmayo. Maxamuud Soo Faysane, Televishinka Shabeelle, Marka Cadeey. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta
adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo dhig Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo dhigto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.